سلطان أحمد عاول بعلول أيها باق المداد وحاو دري باللابدة بيلوت إدوام كودة قالمي ديغان كوعن داري هورفاد قبل كعين وحانو كوبا قيين لغا الشقوين نباد قليد إثمار كان لوه قاسمو تاسك الشقين ينباد قليد يدا وانا كان سلطان كوفرين نباد دريا الله عليهم ما أتفلت هاي مركونا وحان باق نباد قليد ودريا ما تبي كدا عبر هورفاد طبعا غير ولدك إيو والدك إيشوا دلي وفي كل ما في إلهي هم حرسته وفي داره عن إلهي هدك سيئ هذه هارد بهارين تعصيه بدر الله ولا حلعي وحامنا أنه ولدي والد باستيين أبطيلي هارد باستيين هارين تعص يرد لي قلقوا لما إيه الله يسوس سمعه سيسم ركلي انت عصوا انت waxaan kala leeyahay arintan dadka deegaan ma kala leh dal ma kala leh calaamado iyo xuduudo taliyo ninkii hantiisa lagu haysto waxa laga jidmo hantii uu leeyahay oo ma guurta ah ninkii lagu haysto waxa laga jidmo ninkii ku haystaan arkaj ninkii marka taala saasaan leeyahay wax kale oo isku qaban karaa ma jiray ma guurta carab iyo nabadaan baa isku dhawo halkaaba la isku qabtaayo iyadoo taasi wixii hantiya qof leeyahay qof kale ka dulmeeyo allaga ma aragtay arrintaa sidaa loo galo qofka dhexdhexaadcaasi waa aqoon jiray dadaadi waa aqoon jiray waxa weyaan arrintani marka arrin anugu ma qaba inay tahay dhul wax odaada noo noqdo arrin duleed ma aha udaysiitabasi mar dhacay waa bilow soorbaa maaragtay ugu dambeysay danaa ku xigtay sidii loo geli jiray oo loo dhexdhexaadin jiray ee sidii loo dhalin jiray halloo galo taaleeyahay waxa sida dad kabaha u geliyay arrinkan oo aan u badan uga degnay oo kaba u geliyay oo qoladan gudlaanta waxay caado ka dhigatay marka xilku ka dhammaanayo inay gelgelo ama sagaal bilood ama lix toddoba bilood marayso inay isku baxato beelahan awal hore taleexday taalin xagga barigay taalin imikana anaga la soo gashado dhegaxla gobolka buhoomey kuwaana waxaan leeyahay ilaahay ka baqa kursi iyo mushahar iyo masar yar ummadiin leh qofa ugu ruuxaabuurina siddexa sagaalka shaqaynaya waxa weeye xasiloon baa rag dhallinyaro ah oo xaggaa laga soo diray kabaha u geliyeen sagaashan iyo sideed bilaa la dhisay intaa buhood le dhiman oon haatan dad deegaana baa wax ka qaadqaadan jiray dadkaa deegaanka wax ka qaadqaadan jirayna hadda sidan ay u shaqaynayso gudyaantan hadda joogtaa weligeed uma shaqayn weligeed ugu shaqaysay maaha wiilashaasi inay sheegtaan magaca cabdullaan waxaa ku kalifaya de mushaharka yar baaba lagu soo sargarayaa shilimada yar meesha kaga qaadan jiray waana loogu hansagayaay laakiin dee waa ku maaseeyan haddaan dhinac kale su-aal ka weydiiyo labada beelood ee dagaalamay gocon dhaale wada degsiimadeeda markii horey wada degay dad badan baa lahaa warar ma halkaa mushkilad ka dhacda ama dagaal ka dhacda waana dhacay colaadana horey usoo jirtay ma isleedahay marinkii horeba khalad buu ahaa in la wada dejiyo labada beelood ee walaalaha ah oo meesha aan la isugu keena ama dad kale oo dhulbahantaa oo deegaankan u dhashay shoora sinaagacayna la degaan miyaanay ku jirin sudan meesha aligow dadkana weligooda ma kala guurin magacna meel kuma dhamayn ayaagna meel kuma dhamayn hagarna meel kuma dhamayn oondhaan waxaa hanti kulihi hanti waa kulihi dadka qaari kartana ma jiro laakiin cid ma garanaysaayo qabiil meel isagu iskale iyo oo meel ku dhan ama qabiilnimo meel ku duwan kara ma jiro sida